السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا عاوية جنال iyo barnaamijkii aqoon maal maantana hadduu alla raali ka noqdo waxaan idiin soo gudbin doonaa cashirkii labaad ee cutubka koowaad ee maadada fiisigiska fasalka afraad ee dugsiga sare ciwaanka maanta aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa simple harmonic motion socod isku dibadhac fudud oo micnaheedu yahay walaxda inay soo noqoto meel cayiman ee ku soo noqoto sheegana u joogin marna wuxuu sameeyaa gadaal u dhaqaaqaya marna wuxuu dhaqaaqayaa horay socodkaas uu sameeynaya waxa loo yaqaanaa simple harmonic motion sidoo kale waxa kale u jeednaa socodka walahadahan uu sameeynay marna wuxuu dhaqaaqayaa gadaal marna wuxuu dhaqaaqayaa horay socod walba qaabkaas noqdo ayaa waxa loo yaqaanaa simple harmonic motion socod isku dibadhac fudud waxaan idiin soo gudbin doonaa walaalkiin Cabdulqaadir Cusmaan Cabdullaahi Caawiye marka koowaad aan ka bilaawno introduction hordhac aan ka bilaawno you are familiar waxa aad u taqaanaa with many examples of repeated motion tusaalooyin badan oo ah socod soo noqdo in your daily life noloshaada maalinlaha ah waxa aragtaa socodyo badan oo soo noqdo if an object returns to its original position haddii walax ay ku soo noqoto booskeedii hore a number of times dhowr jeer haddii ay ku soo noqoto we call it motion repetitive waxaan ku magacaabi doonaa socodkeeda socod soo noqday typical examples of repetitive motion tusaalooyinka u soo qaadan karno socodka soo noqday of human body kaasoo kamid ah jirka bini'aadanka waxaa kamid ah heartbeat oo wadna garaaca and breathing iyo neefsashada waan arki doonaa sida uu yihiin many objects move in repetitive wave waxaa kaloo jira ashyaa badan kuwaasoo u dhaqaaqo qaab soo noqosho ah waxaana kamid ah swing waa wiifowga rocking chair waa korsantaasiga and clock pendulum iyo saacada walhashada ee awooyaashan isticmaal jireen dhammaan socodka ay sameeyaan waa socod soo noqday waxaan dhihi doonaa simple harmonic motion socod isku dibadhac fudud simple harmonic motion waxa uu soo gaabin doonaa SHM simple harmonic motion is a special kind of periodic motion waa nooc qaas ah kaas uu leeyahay socod kaleedka uu leeyahay occurs in mechanical system wuxuu dhacaa qaab mechaniceed when the force acting on the object haddii xooga loo isticmaalo walaxda is proportional uu saamil yahay to the position of the object heerka walaxda ay gaari doonto relative to some equilibrium position ayadoo loo eegayo bartnagaashaha barta ay ka soo dhaqaaqday ayaa waxa uu naqaanaa marka mechanical system oo micnaheedu muxuu noqon doonaa haddii xooga loo isticmaalo walaxda uu badan yahay walaxda meesha ay gaarayso waa u badnaan doonaa haddii xooga walaxda loo isticmaalo uu yar yahayna walaxda booska ay gaarayso waa u yaraan doonaa waxaan loo eegayaa yaraanshaha iyo badnaanshaha walaxda meesha ay ka soo dhaqaaqdo oo haddii wiifow qof weyn oo jag siiyo iyo haddii qof yar uu jag siiyo way kala fogaan doonaan walaxda meesha ay tagi doonaan wiifow meesha u tagi doono if this force always directed toward equilibrium position haddii xoogan aan ka hadlayno mar walba uu ku wajahan yahay barta nagaashaha barta meesha walaxda ay ka soo dhaqaaqday the motion is called simple harmonic motion socodkaas waxa uu naqaanaa socod isku dibadhac fudud oo ah simple harmonic motion SHM simple waxaan ka soo qaadanay S harmonic waxaan ka soo qaadanay H motion waxaan ka soo qaadanay M tusaalaha ugu fudud aan u soo qaadan karno simple harmonic motion waxaa kamid ah wiifowga ay gabadhan saaranta waa tusaalaha ugu fudud aan ka hadli karno simple harmonic motion marna wuxuu dhaqaaqayaa gadaal marna wuxuu dhaqaaqayaa horay laba shay ayaa saameynayso haddii qof yar jag ay siiso meel dhow ay tagi doontaa haddii qof weyn jag ay siiso meel dheer ay tagi doontaa waxa u jeednaa gabadhan markay soo dhaqaaqayso lugaha kor ayay u soo qaadaysaa sababtu maxay tahay si ay uga hortagto air resistance caabiga ay leedahay hawada oo walaxdaani ma istaagi doonto xaaladeeda ay ku jiri doontaa ilaa ay u imaato external force oo noqon karto hawada ama qof bini'aadan lugaha kor ay u qaadanaysaa si lugaha ay air resistance u badiyaan that's why waxa kale aragnaa diyaaradaha afkooda dhuub ayaa laga dhigaa sababta loo dhigan maxay tahay si air resistance ay iskaga yareeyaan dhammaan wax walba oo qaabkaas waxaan dhihi doonaa waxay sameeyay doonaan air resistance ay iska difaaci doonaan oo lugaha markay soo dhawaato lugaha kor ay u soo qaadi doontaa si air resistance ay iskaga difaacdo socodka ay sameynayso waxaan dhihi doonaa simple harmonic motion laba shay ay istaaji karto kan koowaad wuxuu yahay external force labaadna wuxuu noqon doonaa in air resistance uu celiyo walaxdan socodkeeda ayay ku jiri doontaa sababtoo ah waxay leedahay astaan ah wahsi ay leedahay inertia
inertia waxaan u naqaanaa is the measurement of the resistance of the body waa cabirka walaxda caabiga ee iska samayso to any change of its state si xaaladeeda aynan u bedelin ayaa waxaan u naqaanaa inertia waas ayaan u naqaanaa examples of simple harmonic motion tusaalooyinka oo soo qaadan doona simple harmonic motion ko waxaa swing wiifowga aan wajin qof ayaa jagsiisa meesha kore markuu tago muxuu sameyn doonaa waa uu soo noqon doonaa boos kor ayuu soo noqon doonaa socodkaas uu sameeyo waxa loo yaqaan simple harmonic motion marna wuxuu dhaqaaqayaa gadaal marna wuxuu dhaqaaqayaa horay meel cayman uu ku socon doonaa hore waxaan ka soo hadalnaa haddii qof weyn jag ay siisa meel dheer ayuu tagi doonaa haddii qof yar jag ay siisa meel dheer ayuu tagi doonaa oo xooga walaxda meesha tagi doon saami ay isku leeyihiin hay waxaan kale arkaa walaxda markay inta maxay noqon doontaa boos kale oo soo noqon doontaa haddii xooga walaxda booskeeda hore uu soo celinayo socodkaas ay sameynayso waa simple harmonic motion tusaalaha labaad aan soo qaadan karno waxaa kaloo kamid ah rocking chair kursantaacsiga asina muxuu sameynayaa islaantan kursiga ku fadhiisa marna wuxuu dhaqaaqayaa horay marna wuxuu dhaqaaqayaa gadaal socodkaas ay sameynayso waxaa loo yaqaanaa simple harmonic motion waxaa kaloo intaan ku haysnaa clock pendulum saacadihii hore awooyaashan isticmaali jireen marna wuxuu dhaqaaqayaa shaygan hoos ka muuqdo marna wuxuu dhaqaaqayaa geeskan marna wuxuu dhaqaaqayaa geeskan si uu u xisaabiyo marka aminta ama si kale waqtiga socodka ay sameynayso adina waxaa loo yaqaanaa simple harmonic motion tusaalaha kale aan soo qaadanayno waxaa kaloo kamid ah jirka bini'aadanka wadnaha garaaca wadnaha wuxuu sameeyaa marna wuxuu dhaqaaqaa gadaal marna wuxuu dhaqaaqaa horay ayuu u dhaqaaqaa socodkaasi oo sameynaya waxaa loo yaqaanaa simple harmonic motion socod isku dibadhac fudud waa walax meesheeda hor kusoo noqoto dhowr jeer waxaa kaloo kamid ah jirka bini'aadanka markaan ka hadlayno neefsashada qof markuu neefsada sababadiisa maxay sameynayaan marna wuxuu soo kacayaan kor marna wuxuu dhaqaaqayaan hoos socodkaas ay sameynayaan waxaa loo yaqaanaa simple harmonic motion socod isku dibadhac fudud neefta naftirkeeda waan ku tilmaami karnaa oo neefta marna maxay sameynaysa waa soo bixinaynaa marna waa qaadanaynaa socodkaas ay sameynayso neefta ayadana waxaan dhihi doonaa waa simple harmonic motion waa socod isku dibadhac fudud saddexdan shay waxay noqon doonaan waa objectives labadan shay aan gadaal aan ka sheegno oo wadna garaac iyo neefshadana waa qayb aan ka heli karno qofka jirka bini'aadanka ah definition of simple harmonic motion qeexitaanka uu leeyahay socod isku dibadhac fudud ayaan ka dali doonaa simple harmonic motion waxaa usoo gaabi doonaa SHM is a motion waa socodka in which a body moves kaasoo walaxda ay u dhaqaaqdo back and forth hore iyo gadaal of a fixed path meel cayman returning to each position mar walba wuxuu noqon doontaa booskeeda ayay usoo noqon doontaa and velocity after a definite time interval waqti cayman iyo kaynaan way leedahay therefore waxaan dhihi doonaa simple harmonic motion waa qayb ka mid ah periodic motion sababtoo ah wuxuu yeeshay saddex astaan oo ku naqaan periodic motion given position meel cayman repeatedly soo noqosho iyo time interval waqti cayman saddexda buu leeyahay meel cayman oo fixed path move and back oo repeated iyo after definite time interval waqti cayman waxaan dhihi doonaa waa simple harmonic motion socod isku bidaac fudud simple harmonic motion waxaa kaloo ku qeexi karnaa is a periodic motion asaga wuxuu ka tirsan yahay socod kaleedka ayuu ka tirsan yahay in the absence of friction waxaa kaloo ka maqan islis ma laha and produced by restoring force wuxuuna soo saaraa xookeed that directed proportional kaasoo saamigal toos kala dhexeeyo to displacement barbaxa and opposite directed jiha ahaana ay iska soo horjeedaan oo micnaheedu muxuu yahay haddii xoog loo isticmaala meesha ay badato walaxda displacement barbax ay sameynayso uu badan doonaa haddii xoog uu yiraahdo walaxda way yiraahdo doonta oo tusaale hore aan soo qaadanay haddii wiifo qof weyn uu jagsiyo haddii qof yar uu jagsiyo way kala duwan yihiin socodkaasi dhacaya waxaa loo yaqaanaa simple harmonic motion simple harmonic motion waxaa kaloo ku qeexaynaa is motion waa socodka under the influence kaasoo ay saameyn ay ku leedahay ama uu saameynayo type of force nooc ka mid ah xoog kaasoo uu qeexay Hookslow Robert Hooke nin la dhahayo qeexitaan uu ku sameeyay nooc ka mid ah xooga ayaa saameyn ku leh simple harmonic motion conditions for simple harmonic motion waxaa jira marka xaalado aasaasi ah kaas loo baahan yahay si uu dhacaan simple harmonic motion basic conditions to execute simple harmonic motion as under hoos waxaan ku arki doontaa marka xaalado qaas ee loo baahan yahay si simple harmonic motion uu dhaco there must be elastic restoring force waa inuu jiro xoog loodsan acting on the system walaxda loo isticmaalo xoog loodsan maxaa ka wadnaa haddii walaxda aan jiidno oo aan dhaqaajino markii aan meel aan geyn haddii aan soo dayin waa inuu qaabka shapekiisa hore uu kusoo noqdo elastic restoring force waxaa jira waxa la dhahaa elasticity oo aan ku qeexayno marka elasticity waxaa la dhahaa ashyaada loodsamo waxaan dhahaynaa is the ability of an object waa awoodda walax or material ama shay to receive its normal shape oo ku qaato qaabkiisa hore after being stretched or compressed haddii walaxda la isku keeno ama si kale walaxda la isku riixo haddii la daayo haddii qaabka hore ay qaato waxaan dhahaynaa elastic material waa ashyaal loodsama
ashyaadaas loodsam xooga saameynayana waxaa loo yaqaanaa elastic restoring force xoog kaydsan oo ah mid loodsama oo qaabka hore ama nashqada hore qaadan kara the system habka must have inertia waa inuu leeyahay marka wahsi oo wahsi maxaa marka walaxda inay xaaladeeda ay ku jirto haday taagantan wuxuu baahnaa inay taagnaato haddii ay socoto wuxuu baahnaa inay socoto oo wiifog haddii aan kala tuurin hore markii istaagay wuxuu ku jiri doonaa xaalad wahsi ah oo wuxuu sii sameyn doonaa socodkiisa ayuu ku sii jiri doonaa inertia is defined as the measurement of resistance of the body to any change of state waa caabiga walax ay ka hortagayso in xaaladeeda ay badasho waxaa loo yaqaanaa inertia haday socoto wuxuu baahnaa inay socodkeeda ku jirto haday taagantan wuxuu baahnaa inay taagnideeda ku jirto waxaa loo yaqaanaa inertia kan afraad waa periodic motion socodku waa inuu ahaa socod kale waa inuu hadduu noqon simple harmonic motion ma jirabo sababtoo periodic motion saddex shay oo kamid ah waa inuu leeyahay meel cayiman waqti cayiman iyo soo noqosho haddii saddexdaas shay laga waayo shaygan ma dhigi karno waa simple harmonic motion waxaa kaloo kamid ah the acceleration of the system should be directly proportional to its displacement karaarka walaxda waa inay saamigal toos la leedahay barbaxda and always direct to the mean position had iyo jeerna waa inay ku wajahan tahay marka bartan nagaashaha oo haddii karaarka u bato barbaxa waa inuu bato walaxa meesha tagi doonto haddii karaarka u yiraadana walaxa meesha tagi doonto waa inuu yiraada mar walba waa inuu ku wajahan yahay barta nagaasha oo geeska markuu tagan walaxa way soo karaari doontaa inta u soo karaaraya marka meesha ka imaatay haddii geeskan kale imaatana way soo karaari doontaa maxay u soo karaari doontaa booska ay ka imaatay kan ugu dambeeya oo as conditions way badan yihiin aan ku soo gabagabeeyay wuxuu noqon doonaa motion is about equilibrium position at which point no net force acts on the system walaxdu waa inay ahaato barta nagaashaha taasoo wax xoog ah loo isticmaalin waa inuu socodka meeshaas uu ku socdaa marka cashirkeen labaad meeshaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa si cashirada kale ah ula socoto janaalka caawiya janaal subscribe saaro asxaabtaada jecelna saa ugu faafiisid share dheh aad baad u